بوابا يوسف دعالي حقيها ورفافتا حسب معارضك وطني اوور في ديانك كلها اللي يحرو تقود حسب قاسي كلها يهي مقالة دهر قيسا ايا سوينو عن باريي اوريا ياشا لغو هور استاقين اي سوالا ويديان مدحونا سومالي لان وحانو حقيوهو اسبر بردقي وقتقي هوري اي وذا شقين كرين مدحونا سومالي لان ايا ما انتا وحي اسبدلي بوابا يوسف دعالي وارهي ما هاتفافاهين ايا أي يدي واحد تويت هذا لك يوم الحوينه أو صحابة دهور تاجن تهاي وأمور قد يروح كآخر هي أما دقيقة وحين قارين وترين إيشا كمبيوتر كمر كعاد كود عون إيشا دقيقة مقارن سدحي أفرت سكن كنت سكن شن يسود سكن وحين قاس عيوكم مارس نس حقيقة واحد هاي إن أنا أحمد أحمد كهين anagu dee jeermaan buu noogu hayaasana moo anagu maxamed siyaad barnaan u wada shaqayn jirno guriga ummaddan wada deganayno malaa waqtigii ugu khudbada dheeraa ee uu axmed khudbada akhriyo taariikhda noloshiisa waxay ahayd 1930kii maaj 1990kii oo rabadaan ah oo la furayay shirweynihii beligubadle ee lixaad ee cabdiraxmaan axmed cali lagu dooranayay habeenkaas ugu khudbad dheeraaban umalaynaya laba saacadood iyo badh ayuu hadlayay muraayadana mu xidhnayn xusuus qorna mu sidan qalinna mu sidanin warqadna kamu akhriyeen axmed kii caynka ahaa weeye kan iminka taagan ee aan daqiiqada aan dhammaysanayn hadalka ee ay saxaafaddu la yaaban tahay ee ay saxaafaddu haysato dadkan xilalka ugu dhiibtay ee odhanaya lalama hadlayo waxba la weydiin maayo wuu daalan yahay wuu kacayaa horta iyana aan qaldamin haddaynu shacabiga reer Soomaaliland nahay mas-uuliyaddaynagu waxaynu u dhiibanay waa madaxweyne iyo ku-xigeen aynu dooranno cud ugu ridnay waxa inoo soo raaca waa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka haddii uu dalka wax wanaagsan ay ka dhacaana intaasa ka mas-uula haddii ay dalka dhibaato ka dhacdana to aa laba badan iyaga ka mas-uula axmed dalka ammaantiisana isagaa leh ceybtiisana isagaa leh dadku yaanay lumin oo yoolku yaanu ka lumin oo yaan lagu meeraysanin dad uu xilal u dhiibtay oo doonaya inay xaaladdu weligeed sidaa iska sii ahaato ahaan dhammayso oo tu allah tacaala oo ti ilaahay baa qoran badir gosaar maxamuud talafiishaka caalamiga star hargeysa